ururka kaardo waa urur ka tirsan dalada guud ee ifsan. ururka kaardo waxaa la aasaasay 2012 baahida loo aasaasana waxay tahay dadka Soomaaliyeed ama ka yimid East Africa ha noqdaan Kenyan ama Ethiopian, Djiboutian ama Eritrean ayaa baahida ay qabeen markaas ku salaysan deegaanka aan deganeyn aawadeed ayaa loo baahday hay'ad ama urur ka turjuma baahidooda isla markaana la xiriira hay'adaha dawladda ee baahida uga xiran tahay. saad la socoto ururkan muddo badan marka loo fiiriyo taariikhda la aasaasay 2012 ayuu jiraa baahiyo badan oo markaa jiray oo ay ka mid ahayd yani isdhexgalka dadka iyadoo oo muhiimadda ay tahay in dadkani ay leeyihiin xuquuq ka yimid wadamada Afrika in laga muujiyo hay'adaha dawliga inaan lagu xadgudbin in loo sameeyo xarun loogu qabtiro baahidooda ayaa marka hore lagu tigsada marka hore jaaliyaduna waxay sameysay u sameysaa dadka tababaro ku saabsan siday shaqo u heli lahaayeen siday mataqaanaa ula qayb qabsan lahaayeen bulshooyinka ku nool gobolka siday uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha yaala ha noqdo waxbarasho ha noqdo xirfad ayaa markaas lagu guuleystay. waxay kaloo hay'addu ama ururkan uu isagana qayb weyn ka qaataa wadamadii aan ka nimid. haddii aan dib u laabto waxaa ka mid waddanka Soomaaliya inay qaybo badan ay ka qayb qaateen sida haddii hadda aan soo qaadan ugu dambeysay fatahaadii webiga Shabeelle ee Jowhar ee agagaarkeeda. kaardo waxay ka mid tahay ururada lidka ka ah yani baahida bini aadanka marka loo baahdo inay qabtaan. haddii aan iraahno waxay hadda ay ka qayb qaateen inay dadkii daadgureeyaan ay guryo u dhisaan ay mataqaanaa ceelashii ka wasaqoobay inay mataqaanaa u nadiifiyaan iyo inay u qaybiyaan ka hortagga daawooyinkii loo baahnaa cudurka koronada hadday noqoto maskar hadday noqoto inay tababaraan siday nadaafadda ugu dadaali lahaayeen. kaardo waxaa jirta hay-addu waxay ka samaysay magaalo madaxda kaardo Soomaaliya xarun ah. xaruntaas ayaa waxay leedahay guddi madax bannaan oo qabta shaqooyinka waddanka oo dhan looga baahan yahay. waxay kaloo xarun ku leedahay magaalada Kismaayo la yiraahdo waxay xarun ku leedahay magaalada Jowhar waxaan rabnaa hadda inaan magaalada u gudubno Dhuusamareeb iyadana talada inoogu jirtaa. marka kaardo waxay kaloo ay aad uga samaysay magaalada Kismaayo kalluumaysatada dadkii mataqaanaa danta yaraa in dowladda Holland looga qaado mataqaanaa xirfadihii ka bacdina loo tababaro si ay iyaga iskugu filnaadaan ama ha noqdaan kalluumaysatadii mataqaanaa hore u joogtay ama ha noqdaan dadka xirfadihii geeleyda ama xoolo dhaqatada ah ama beeraleyda oo raba inay xirfad cusub bartaan. labadaas projecti hadda aad buu u socdaa. waxaa kaloo ayagana ay qabatay oo ka mid ah cudurka ka hortagga cudurka corona inay mataqaanaa qaybisay daawooyin inay qaybisay maskarka la xirto iyo inay qaybisay tababartay nadaafadda sidii looga hortagi lahaa cudurkaas inuu faafin waddankeena gudihiisa. haddii aan soo laabano wadamada ay ka mid hadda ay joogto kaardo waxaa ka mid ah waddanka Ethiopia ee dhulka Soomaalida ay degto ayaa iyadana waxay ka tahay ay ka qayb qaadatay inay ka qodo ceelal biyo ah ayay ka qoday iyadana hadda waxay wadaa iskool iyo isbitaal. waxay kaloo hadda Kenya ka wadaa mashruuc iyadana ku saabsan sidii looga sameyn lahaa MCH ama isbitaal oo caruurta iyo dhallaanka hooyooyinka wax loogu qabto. inta badan dadka ka tirsan ururka ama ha noqoto Soomaali ama ha noqoto Kenyan ama Ethiopian ama Djiboutian ayaa dadkaas ayaa contribution bixiya oo iyaga dadkoodii waxay shaqaystaan qayb u dhiga. waxaa kaloo aad wax nooga kaalmay waxaa ka mid ah dowladda Holland iyo ururada samafalada ee madax bannaan ayaan u weydiinaa mashruucyadaas markaas in lagu hirgeliyo qarashka dakhliga ka soo bixi lahaa. ifsan annaga waxaan ka nahay lid maadaama urur jira aan nahay marka waxaan ka shaqeynaa waxyaabo badan oo ah inaan isku wacdigelino maxaa gobolada ilaan ifsan waxay joogtaa magaalada madaxda ay ka dhisan tahay in maaragtay la gaarsiiyo baahida dadka bulshada Soomaalida u qabaan waddanka dowladdiisa. waxaan kaloo aan ka qayb qaadanaa wacdigelinta tababarada ay ifsan bixiso ayaa jaaliyaddu waxay ama ururku wuxuu bixiyaa dadkeena degan gobolada aan joogno. marka wada qabsi badan iyo wada shaqeyn badan naga dhexaysa dalada ifsan. ururku wuxuu leeyahay xarun oo joogto ah oo dadka imaan karaan waxay u yimaadaan danahooda sida waxaa ka mid ah in hay-adihii ay danta ka lahayn loo waco ama looga jawaabo waraaqihii ayaga ay mataqaanaa markaas jawaabtoodii laga sugayo ama ayaga ay u baahan yihiin waraaq loogu qoro inay ka soo jawaabaan. maalin kasta ayay furan tahay sabti iyo axaddana waxaa waaye waa meel lagu wada kulmo oo dadka ay mataqaanaa ay wax ku qabsadaan.
waxayna leedahay xarumo ku baahsan gobolladoo dhan sida waxaa ka mid ah Raalto, sida waxaa ka mid ah Nunspeet, waxaa ka mid ah Iswoole dhexdeeda, waxaa ka mid ah Mebel, Hardenberg ilaa iyo mataqaanaa Nijkerk, Ermelo, Harderwijk. magaalooyinkaas ku dhegan waxay jaaliyaddu ku leedahay ama xarunta ay ku leedahay kaardo in dadka yimaadaan isku wareystaan shahakooda cabaan danahoodana ka sheekeeya waxbarashadana caruurta looga kaalmeeya ayaa ka fura xarumahaas. saad ka warhaysaan haddii dad bulsho meelkooda nool yahay waxaa imaanaysaa caqabado badan, waxaa imaanaysaa ilmihii oo yani dhaqankii labadii dhaqan ku koraaya, waalidiintii oo ilmihii mataqaanaa raba meesha ay positionka ama qaybta waxa ay ka rabaan horumar inay gaaraan, ilmihii oo fikrad kala wata oo mataqaanaa yani wadanka xirfadihiisii kala duwan ama uu doorto inuu shaqaysto ama uu iskoolkii wadi waayo. waalidiintaas marka waxaan ka sameynaa mataqaanaa ka kaalmeynaa sidii ay labada dhaqan u fahmi lahaayeen. caruurtana mataqaanaa ilaa wadankeena markii la joogay waxyaaba badan oo waalidiinta ay awood u lahaayeen halkan may jiraan. waa marka waa isfahansiin, iska warqab, isku xirid waalidkii iyo cunugii in markaas laga kaalmeeyo. marka waxyaabo badan oo waxaa jirta bulshada Soomaaliyeed baahideeda ay aad u weynta. waxaa ka mid ah in qofka Soomaaliga ah ama qofka Kenyaatiga ama mataqaanaa Etoobiyaanka uu kala kulmo hay-adda ama qamiitiga kuwa ceerta bixiya ama ku guryaha inay si qaldan loola dhaqmaan. marka jaaliyaddu ama hay-addu waxay qabataa waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah inay difaacda dadkaas wareysato, u tagto waxay markaas ay baahida ay qabaan kana dhaadhicisa yani hay-adihii ay arrintaasi danta ka lahaayeen. kaardo waxay rabtaa yani inay noqoto hay-ad isku xirta dadka wadankeenii iyo wadanka Holland degan. waxaan rabnaa dadkeena Soomaalida ah khaasatan haddaan goon ahaan usoo qaato inay yani ka qayb qaataan horumarta wadankoodii, inay wadankan ay yimaadeen ay joogaan aysan marti ku ahayn, ay fahmaan inay xuquuq ku leeyihiin, iyagana waajibaad lagu leeyahay. waxaan rabnaa dadkeena 100% dadka shaqada ugu badan wadanka inay noqdaan. waxaan rabnaa dadka tacliinta ugu wanaagsan inay noqdaan. waxaan ka rabnaa inaan ka qayb qaadano yani hay-adaha dawliga ah inay noqdaan dad ka shaqeeya. waana weli jirta dad badan oo hadda ka shaqeeya ka qayb qaata. kaardu marka waxay macnaheedu ay yahay inay sii dhiirigeliso, intii gaartayna way gaartay, intii rabtay inay gaartana ay tusto wadadii wanaagsaneed ayaan hamigeenu yahay. insha Allah nanu ku guuleysanina.